xirirka kubadda cagta ee CAF ayaa wuxuu soo bandhigay liiska ugu dambeeya abaalmarinta xiddigaha uu sharaxan ninka ugu fiican Afrika 2018. Xiriirka ayaa waxa ay sheegeen in 10 xiddig ay isugu soo hareen liiska kama dambeysta mabda ahaan, laakiin waxaa jira xiddigaha ugu dambeeya ee 3 xiddig in la soo bandhigay. Liiska 10 xiddig waxaa ka mid noqday 2 xiddig oo masaari ah oo ay kala yihiin Waliid Suleiman oo Al Ahli u ciyaaray, waliba Maxamed Salah oo isagu Liverpool u ciyaara xulka masaaridana matala. Laakiin liiska kama dambeysta Waliid waa uu ka baxay, waxaana isugu soo haray 3 xiddig ee kala ah ninka Fircoonka reer Masar Maxamed Salah, Sadio Maneega u dhashay waddankaasi Senegal oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo xiddiga reer Gabon Eric Aubameyang. CAF ayaa iyadu barteeda baraha bulshada gaar ahaan Facebook waxay ku shaacisay 3 xiddig ee u kala dhashay Masar, Senegal iyo waliba Gabon ay isugu soo hareen abaalmarinta ninka ugu fiican. Maxamed Salah ayaa isagu waxa uu yahay kan ugu sharaxan isla markaana ugu dhow inuu ku guuleysto sababo ku aadan waxyaabihii uu qabtay marka la eego sanadka 2018 oo aad uga badan marka la fiiriyo 2 xiddig ee Mane iyo waliba xiddiga kale Aubameyang. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga intaan ku kulmi doono. Waxaan idin leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Aad baad u mahadsantiin.